السلام عليكم أصحاب السلي زود وادك السلام عليكم guriga martida hosteda mujadan guriga martida jubalan maantana lagu casuumay soo warwareejiyey meel kastana soomaalid maahan meel kale asihiin wadan kale waaye baa guryo xeebta saaran jubbaland tagtay oo tilaaqatay maqalyo jabaatana wax taaban karo weligaa guri bad saarata ma aragteen soomaali ismaaya ka shidan tahay hala sheer gareeyo waa salaaman tihiin dhammaantiinba ilaahow wadankeena nabad ka dhig ilaahow cadowga naga dulqaatijubbaland maqashee waxaa jidka toosa qabata ismaayo waa taay wajidee
waana kana reer muqdisho macnaha ma ka seena moogtaa bahalkan maxaa u taqaanan idinka maxaa u taqaanan war adiga maxaa taqaanaa adiga dhulkaaga xataa beer ma lahane ruuxaan meel gargoon warta siri saada ka tirinteena